waxaan arkayay ayaan dhaweeyd mucjisada taala waxaan arkayay wasaaradda qorsheynta waxay soo saartay tirakoob oo ay tiri Soomaaliya degmo walba iyo gobol maayo gobol walba waa intaas totalkana waa 12 milyan gobolada qeeliyay anaga tiradeen intaas ma aha anaga intaas waa ka badanahay ma aysan fiirin 12 milyan Soomaalida ma aysan oran intaan maniin anaga waa ka badanahay waxa u daran tuulada iyo degmada u daran maskaxdeen intaas ay ku soo koobatay Soomaali marka maxaa nahay marka Soomaali waa qabiil Afrika kamid ah oo ah qabiilada 10ka ugu badan Afrika degan yaanahay number 10 yaanahay hadda raadisan Soomaaliya waa qabiilka number 10 Afrika aan uga jirnaa saasay tahay nasiib wanaag waxaan nahay wadanka kaliya qabiilka kaliya oo dal leh waxa ay tustaan maxaa ku raahdaa Hausa waa 40 million Yoruba waa 50 million Igbo waa 25 million 30 million Oromo waa 40 million Igbo waa 40 million waa naga badiyeen shan jeer dal ma laha annagoo Soomaali la yiraahdo yaan dal leenahay dalkeena ma rabno tuulaan rabnaa inaan aadno gobolaan rabnaa oo gobolka yaa ku yaqaana marka waxyaabahaasi waxaa loo baahan yahay in haddii tii dadkii wax bartay oo ku noolaa qarniga 21aad in aydan ku noolaan waxa la idin kugu talagalay oo ah in xeer xeer la idin galiyo oo qofka Soomaaliga oo seerac degan uu marka wax ka noqon karo u degi karo qofka kismaayay degan inuu bari tagi karo wuxuu rabo ka noqon karo idinkaana sameyn kartaas bacdama aad meeshan wax ku barateen bacdama aad aragteen wadankan wuxuu ku hormaray inay tahay diversity iyo qofka qualitygiis tayana la yiraahdaa iyo tayadiisa